أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك السود الدنيا دعالة دكتور جوكتان ومرك لي برنامج شيء دينات كلا ساعتين أيرو تي في وبرنامج كني أرليا مانتا أو نجا برتين ما لي والبا هذا هن وكلا أما جمع ولا بينا نديس وتبينه مانتا برنامج كوا حنكو سوق هذا دونا جودهان حالة دا ديجانا دا سومالان جارهان دورشة دي خبصمتي ما لي تيسنين تا إنه ويدارتي waxaan kula ka hadli doonaa arrimo badan oo bulshada reer awdal ama arliye guud ahaan ay ka cabanayaan runtii ama ah qaabkii doorashadu u dhacday barnaamijka maanta waxa ay ugu marti ah oo qayb ka ah mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aamiin oo jooga oo ku magacdeer Atom jooga wadanka Ingiriiska Mustafa Sheikh Ahmed Horri dalka Ingiriiska mudane Umar Ismaaciil Maxamed dalka Canada Cabdiraxmaan Cabdullaahi UK xiyaarta soo dhaweyn kadib waxaan rabaa inaan marka hore darka ku soo dhaweeyo mudane Cabdi Atom. Cabdi Atom, su'aashayda koowaad waxa weeyaan waxaad moodaa doorashadii kadib shacabkii iyo siyaasiyiintii in fiinta kala dhex miranayso ama ay isfahmi laayihiin bulshadii reer awdal ama reer arliya walaahow badan ayaa haysto siyaabo badan ayay u fahmi laayihiin sida wax u socdaan bal sida wax u dhaceen annaga iyo daawadayaasha nala wadaag soo dhawow waad mahadsantahay Faisal. ugu horreyn waxaa salaamayaa akhyaarta nagula jirta halkan kulankan maanta ee qiimaha leh. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xildhibaanadii ku guuleystay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka dhammaan Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Arrintaasi oo majority si fiican soo dhammaatay, walow ay jiraan cabashooyin meelaha qaar, haddana juhdiga la geliyey iyo hawsha la galay wax iisiya ma ahayn runtii. Waxyaabaha la yaabayso waxaa ka mid ah goob doorashooyinka oo ah 2814 goob doorasho oo la soo diiwaangeliyey qof wal meeshuu ka codayn lahaa iyo booskii ka codayn lahaa iyo magaciisii oo diiwaan gashan. Wax hawl yar maa kulli lacag iyo xoolo badan baa galay iyo maarjuuti badan baa galay. Dhammaan intii soo baxday waan u hambalyeynayaa. Commissioner-kana waan u hambalyeynayaa. Waxyaabaha cabashooyinka ee jira way jiraan, mar walbana jiri doonaan. Waxaase si gaar ah uga hadli doonaa Sayla oo markii ugu dambeysay ay ka cabanayeen dadkii maaragtay goobtaas ma ka codayn lahaa ama ka ahaa muraaqibinta ama ka ahaaba maaragtay musharaxiinta. Marka arrimahaas oo kale marka ay dhacaan, waxa weeye waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyadda haya ama ha ahaadaan commission ama ha ahaadaan maamulka dowladda inay markiiba ka falceliyaan. Khaladku mar walba u dhacaa, laakiin khalad organizer uu eega khaladkaasi oo loogu talagalay in laga saaro xildhibaanadii kasoo jeeday aynu nidhaahno gobolka Awdal oo kale ama dadku waa kala qaybsan yihiin. Runtii waxaa loo qaybinayaa oo qabyaaladba iska ahayd, waa iska cadayd kasoo jeeday beelaha Samaroon ama Gedebushaan nidhaahno. Cabashay ka muujiyeen cabashada in la saxay ahayd runtii, weli hadda lama saxin. Haddii la saxi waayo, waxa u bannaan in maxkamad lala tago oo arrintaa la saxo. Wixii kale ee inta badan gobolku si fiican baa arrintu u dhacday. Waana ku hambalyeynanaa dadkii ka hawlgalay iyo musharaxiintii oo si nabadgelya oo silmi iyo shacabkii oo iyaguna si nabadgelya oo codeeyay. Dhammaan waanu hambalyeynanaa. Waan ku noqon doonaa hadalka intaasan hadda ku dhaafaya. Waaye aad baa maasantaan mudan Atom. Iminkan waxaan u yeerayaa Cumar. Cumar, adigu waaye arag baad runtii u tahay, wax badanna waad kala socotay xaalaha meesha ka socda, social mediana waad ku jirtaa, qayb badan baad qayb weyn baad ku leedahay wixii halkaa ka dhacay iyo sida wax u dhaceen iyo xaaladda jirto. Soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم مركو روح السلام يا أيرا تي في يا أخيارتا مصطفى يا عبد الرحمن يا عبد الرحمن عبد ياري يجود هان شعب كصوماليات داونا يا أما داون دونا عن كنا ده برنامج كان واحد ويان أرتا دور شوي كو دوال واحد عين أو الله قبطي وأنا واحد ونكتن تسكوني تسكو دورتان أو متقعنا يحل منا دورتان أو تسكو دورتان oo wax adduunka dimuqraadiyadda uma taqaana waa wax bay korisaa oo ma taqaana waxbay sameysaa, laakiin in cadaalad darradu ay soo madax marto ama ay ma taqaana ay wax badan ay isqaldamaan, horta waa aadan wada waa la qaldami karaa, laakiin haddana kulli in la saxo wixii qaldan waa muhiim. Xildhibaanada hawsha galay ee muddada ku soo jiray dadaal badan bay sameeyeen oo dhalinyaro ma taqaana maxaan ku dhahdaa ay u halgamayay inay wax bedelaan bay rabeen. In badan bay ka hadli jireen inay ma taqaanaa inay hawl qabtaan oo hadal iyo wax walba ay sameeyeen, hase yeeshee waa la dhegeysan waayey, laakiin haddana maanta waxay noqotay bal inay yidhaahdaan meeshaas aan ka qayb galanaa si aan wax u bedelno. Waan hambalyeynayaa hadday ma taqaanaa bedelkaasi iyo systemka ay ka dhex bedelaan wax, waana wax loo baahan yahay. Marka guud ahaan sida wax u dhaceen waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay nabad baa lagu codeeyey,
dadkuna inay dadkooda doortaan oo golahooda deegaanka doortaan oo imadu doorato waa wax wanaagsan laakiin kaliya tataan ma taqaanaa xoog saaraya waxa weeye inay cadaalad darro inaan la daawan cadaalad darro dadku systemka waa ma taqaanaa way ka mid bay yihiin oo de 30 sano waa ku dul socday oo waa lagu dul waday laakiin hadana banaanka ka joogan dadku marka banaanka joogitaankaasina waxa uu keenay inay dadku ay lahaanshihiiba ay ku guuro dadku way xitaa inay dhulka leeyihiinba ay dadku iloobaan oo ma taqaanaa isku haystaan inay ma taqaanaa ay shaqo tagu yihiin marka wax leenahay haddii ka qayb qaateen oo gasheen gudihi gasheen inaad muwaadiniintihiin cadeeya saad u cadeeyseen maanta marka waan ku soo noqon doonaa oo aan salaamaya wayahay aad baa maasan tahay iminkana waxaan u yeerayaa Mustafa Sheekh Axmed Hori hadana Mustafa isla su-aashaasi oo runtii aan yar karkariyey oo aan kaga imaanayo dhinaca ah dadku inay wax doortaan ama ay isdoortaan waa muhiim sida khiyaartu sheegtay laakiin waxaad moodaa inaysan diyaar u ahayn intooda badan in ay doorashadani ay tahay mid iyaga ay leeyihiin ama ay ku soo bixi karaan gacan togleyn badan ayaa laga cabanayaa inay jirtay bal arrimahaasi waxa ka jiro soo dhawow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي يشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة لساني يفقه القولي بعد آيات القرآن سورة الطه النبي موسى الكفرعون لو دراي وخري انت كبعد إن شاء الله تعالى وحن قد وحن سلامي خيارته ولا الله كل مرتدة برمامج كان كودة جرن عبد ياري عبد أطم يو عمر يو فيصل ده دي هي برنامج كان أرليو أو سفي عنه ده دي هي دمانتون السلامية dadweynaha daawan doona iyagana aad baan u salaamayaa oo kulli insha Allah ta'ala shaashadan kala socon doona su'aasha hadaan u noqdo walaalkay Faisal weydii horta waxaan qabnaa Faisal oo sida caadiyanka doorashada markii la bilaabay dadkeenu way ka soo horjeesteen oo diidna cad baa la tusay oo salaadiintii oo yaa laftooda ku kala jabeen oo waxaanu ogeyn salaadiintu xitaa madaxtooyada dhexdeeda inay isku qabsadeen oo ay ku kala jabeen oo yiraahdeen qolana waanu 13 baan ku galeyna qolana ku gali mayna inay tiri deeta dhalinyarada laftooda wad arkayseen inay dhalinyaro fara badan oo aqoon yahani oo maanta iyaga laftooda xildhibaanada u tartamay oo qaarkood ay soo baxeen inay ku doodayeen 13 ku galimayno marka hoosaasin badan baa dhacday oo dadkii waxa dhacday in laga liniyeejiyo oo yiri doorashadii galimayno oo 13 qaadanayno dad badan marka ay saa dib uga joogsadeen laakiin se marka adana intii qaadatay ee go'aankii power kali yeelatay xooga galisay inay doorashadii dhacday hadana waxaan dareemi karnaa doorashadii sidii loo rabay inayna u dhicin sidii loo rabay ama gobolka awda looga rabay tiradii laga rabay inayna dhicin waxaad aragtaan tirada laga rabay inay ka badato 100 kuma gaarin hadda markii imika golaha wakiilada 92900 kun bay noqdeen 92900 kun boorma waxa degan 300 kun in ku dhowa boorma degan dadka boorma degan boorma kale haata magaalada kale haata 300 kun noqonayaan qiyaasi dadka degan haddii marka gobolkii awdal oo dhan la yiraahdo wuxuu noqday 290,000 waxaan maleynayaa marka dadku diyaar uma ahayn bashada inay galaan diyaar uma ahayn taasina waxay keentay markaasi in tiradii loo baahnaa ay dadku waayaanba oo dadkii ma taqaanaa dad badan ay ka soo bixi waayaan ala kulli xaal ala isku soo han ku soo duuduubno sidee doontaba ha noqotee doorashadii waa la dhacday dimuqraadiyad baa ka dhacday si waxayna u dhacday marka gobolka awdal la eego si cajiib ah u dhacday ilaa intaas seyla maromaha seyla ka dhacay mooyaan seylacna aan waxan qaba diyaar galow inagaan sameeyay sidii waagu hor diyaar galowga farax badan la u sameeyay ee qurbaha lacagta laga ururiyay ee Djibouti dadku ay ka soo bixeen ay boor mid dadku ka tageen ti daba abaabulshay ha noocaasa oo muddo soconay inagu meenaas ee waxa kaxmaa Mustafa waxa gooyay in imiga waxa ku soo dhawaynaya Cabdiyare ku soo dhawayo su'aashaasi bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu alaykum raxmatullaahi barakaatu akhyaarta dhamaan lagu jirtay عمر عبد آتم مصطفى يو سعفي أبرون دمانتي وعلي سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هدام كسو دو هذا فيصل رنتي سؤال شاس جواب تيدا أنا محان سيحو جنيا انت او كشاقي مصطفى وهايت محاد مودا ورطا الحمد لله رب العالمين وحاو حاد لو فرحاء ان برشر نبدون والديمقراطية ويك معناها اوسو ولي كدعين جيجاس افريكا ان كنون لهاي ان مانت دعلي او دادكي فهمين inu xanaa dooran karaan cod ku bedeli karaan runtii taa naftigeedu waa hambalyo aad baan ugu hambalyeynaya ayadoo nabadgelyo ay ku dhacday ayadoo sidii la rabay u dhacday dadkuna ay dareemeen inay wax cod ku bedeli karaan hadaan u soo noqdo marka qaladada jiro Faisal sidoo uu Mustafa ka dhawaajiyay waxaad moodaa inuu qalad jiray doorashada ka hor oo ahayd in la qaaday doorashada sidaan ognahay sanad ka hor
in dhalinyaro badan soo baxday in raa'ooda oo dhan ay yiraahdeen doorashada ma gelayno ayadu oo aan wax la saxin wixii ayadoon la saxin oo dhibkii uu wali jiro ayaa haddana waxaa la isla ogolaaday in doorashada marka aniga waxaa ii muuqatay inuu jiray qaladki dhacay ayadoon la saxin oo la iska afgaranin oon dadkii laga wada daaweynin in la yiri doorashaa la aadayaa sababtoo dadkii qaarba waxaa loo sheegay ma gelin doorasho waan qaadacnay doorashadii marka ninkii lagu yiri doorashada waan qaadacnay waxay ahayd in intaan doorashada la aadin ka hor justification loo keeno oo la yiraahdo war doorashada waynu gelaynaa waanu ka noqonay doorashadii aanu ka joogsanaynay sababta uga noqonayna waa taas markaas ayadoo lasu calool xaartay oo dadkii diyaar u wada yihiin inay doorashada galaan doorashada loo diyaar garoobo balse waxaa muuqato sida mustafa ka dhawaajiyey gobolka dadka degan iyo codka hadda soo baxay aad iyo aad u kala fogyihiin dadminas marka waxaa muuqato ku talagalaa inuu jiray in dadkan aysan codka wada dhiibanin oosan codkooda soo wada bixin tiina way dhacday marka kolley waxaan filayaa inuu qalad jiray qaladkaas ciddii kolley doorashada qabanqaabadeeda lahayd inay wax ku leedahaan aaminsaniga laakiin sida wax u dhaceen waan u jeednay qaladka dhacayna waa kolley qalad laga daba tegan karo oo la sixi karo cabdi atan oo ka dhawaajiyay naftigeeda u sheegay in meelaha qaarkood special sida hadda saylax kacdoo kale way weli furantahay in maxkamad loo qaato oo la yidhahdo okay arrintan dood baanu ka qabnaa marka anigu waxaan runtii joojinayaa in doorashada dhacday qalad dhacay oon la sixin ka dambeysay in doorashada saanay u dhacdo wayahay waa kugu soo noqon doonaa mudane cabdiraxmaan cabdi atam ayaan u yeerayaa cabdi atam somaliland maanta 30 gobol ay jirtaa gobolka awdal ama bulshada arliye ee gaar ahaan gobolka waqooyi galbeed ama awdal degan gabiley awdal ansal ama iraado waxaa jiray dhaliilo fara badan oo ay usoo jeedinayaan nidaamka somaliland dhaliilahaasi waa kuwa isa soo tarayay oo xukuumad waliba oo timid aan waxba ay ka qabanin dimuqraadiyad ayaad iminka carabka ku dhufatay iyo in dadku ay barwaaqo ku jiraan arrimahaasi isbarkaday maaynan sababi kareen markii tan maanta loo geeyo inay bulshada ama kacdoon uu bilowdo cusub soo dhawow mahadsan faysal waa run horta oo 30 sanaba waxaa jiray marka in yar laga reebo waxaa jiray tabashooyinkaasi way jireen cabashada gobolku in badan bay soo noqnoqotay runtii gobolkun maahe weliba meelo kale oo ka tirsan somaliland way jirtaa dhibaatooyinkaasi way jiraan laakiin marka la yidhaha somaliland horta cuqdad dadku kama qabaan in somaliland la ahaado waayo meel kaleo loo socdaaba ma jirto waad aragtaa somali weyn dhibta ka taagan in 30 sano ay dhiig faraha kula jireen oo markii dadkii dhulka deganaa heshiin waayeen ay ka bilaabmeen xoogo kale oo maaragtay meelo kale ka yimid oo ajaaniba oo maanta dadkii dhibaataynaya inay ka bilaabmeen meel kaleo la soconaaba ma jirto runtii soomaalinimada cuqdad lagama qabo laakiin waxa cuqdadu jirtaa ama ay dhibtu ka jirtaa waxa weeye nidaamka jira iyo qaabkii loo sameeyey markii ugu horreysay nidaamka jira ayay dadku waxay leeyihiin bilowgii uu fiicnaa runtii bilowgii waxbaa meel la dhigay walow ay maslaxadii ku jirtay beelaha dhexe la maslaxayay oo markaa iyagu dagaal ku jiray oo maxaa ahayday reerreer usii kala baxo sii kala jajabay ay reer awdalna noqdeen dadkii marti geliyay xilligaas oo iyagu doonayay inay implementationka somaliland u sameeyaan ay sadbursi badan siiyeen beelaha maaragtay dhexe haddana bilowgii waxbaa lakala dhigtay la kala qortay nidaam fiican baa la samaystay runtii laakiin arrintu dhexday ka qalocsantay dhexday ka qalocsantay waxa mar dhowr jeer lagu soconayay in wax la saxayo lamana saxin runtii reer awdal laftooda dhaliil bay leeyihiino waxa weeye mar kasta oo ay go-aan qaataan ama ay rabaan inay wax bedelaan kuma adkaystaan waxa ugu dambeysa tii hadda la yidhi doorasho lama gelayno hadda ka hadlayno waxa dhammaan ay isku raaceen shacbiga reer awdal salaadiintooda siyaasiyiintooda waxay dhibaanadu ka mid yihiin 13 xildhibaano soo baxay waxa ku raacay xataa madaxweyne ku-xigeenka ku raacay arrintaa waa laga sinnaa waa la saxeexay waa la isku raacay inaan la gelin doorasho haddana dhexda laga bedelay waxa marka innaga wax kastoo inu rabno haddii maaragtay la yidhaahdo haddii dhexda iska bedesho dee hore loo socon maayo an waxaan isweydiiyaa mar walba maxaa mucaaridada somaliland mar walba u burburtaa cumar baa kuley su-aashaa inooga jawaabi doona waxaynu ognahay in gobollada galbeedku mucaaridad xoog badan sameeyeen dhowr sano ka hor oo awdal state la yidhaahdo bariga waa la sameeyey s s baa la sameeyey waxaa la sameeyey bariga kale ee dhinac maaragtay maxaa ceergaabiyo dhinacaas waxa la sameeyey waxa la yidhahdo maakhri state baa la sameeyey
waxaa dhacay kacdoon jabhada jabhada wata ayaa ka sameysmay Soomaaliland dhinac galbeedka especially wixii oo dhan way soo afjarmeen waxa isweydiin mudan maxaa mar walba mucaaradda Soomaaliland ka hortimaada baabiyeen usqaamiya shacabigan iyagu diyaar u ahayn mucaarad ku noqdaan Soomaaliland mise awoodo kale oo badan oo ay ka mid tahay istaraatiijiyadda qaybta Ethiopia Djibouti macnaheem dadku markay mucaarad noqonaya waa inay horta meel salka ku hayaan marka sababtaas inaan marka hore isweydiino in wax la toosiyo waanu jecelahay nooc walba lagu toosiyo ama isku duubni shacabiyo cod madaysan lagu toosiyo ama dagaal lagu toosiyo ama political kale oo ka balaarintaas baa lagu toosiyo in wax la toosiyo waan jecelahay laakiin horta su'aashu meesha iska qaban laaday inaanu taa isweydiinana waa muhiim aad baan idin salaamayaa waa hagaag aad baa maasataa cabdialtam iminkana cumar baan ku soo dhawaynaya cumar siyaasadaasi gaamurtay haddana inta badan shacabku leeyahay dhinac bay ka raaran tahay cabdialtamna uu in badan uu ka dhawaajiyey in la sixi waayo oo sidaa lagu wado bulshadana ay cabashadooda taagnaato adduunyaduna dee dhinaca kale ee horumar iyo higsi ka socdo maxaa uu sabab ah soo dhawo waa maasan tahay Faisal waa salaamaya dhammaantiin rabaad horta kolley waxaan ka midaysanaa umalaya dhammaanteenba inay Soomaaliland ku bilaabatay xaaraan shaygu hadduu xaaraan ku bilaabnana sixitaankiisu wuu adkaanaya haddii la rabo in la saxo laakiin waa la sixi karaa waxa lagu sixi karaa maalmaha lagu sixi karaa oo cadaaladdu ma qaadato marka cadaalad laga hadlayo waa hogaa fiican oo yimaadun bay ku xidhan tahay dadka reer waqooyigu waqti bay meel wax sadhigeen waxay yidhaahdeen war bal intay soomaali ma taqaanaa isku imanayso aynu maamulo iyo wax sii samaysano nabadna la isku dhexmaro waa la wada ogaa soomaali dhan baa taa ogay wixii maanta qodobadii lagu heshiiyey 1990kii iyo 1993kii maanta hal qodob kaba noola qodob keliyaato maanta la odhan karo qodobkaasaa jira yacni in la yidhaaho soomaaliland magaca un baa sii jira dee magacaasun baa jira laakiin wax kala odhani waa laga baxay haddii dastuur noqoto oo dastuurka dee waaban ognahay ciddii samaysay si loo sameeyey waxaa dhacaya maanta yacni in la yidhaahdo cid loo joojin maayo yacni haddii la isku joojin waayo qofka reerka ugu yar haddii loo joojin waayo waxa weeyaan way ka go'an tahay horumarka iyo waxay ka go'an tahay iyo mataqaanayo iyo wada noolaashaha iyo jacaylka iyo wax wada lahaashay ka go'an tahay marka waxaa jirta meeshan horta isdhegaysi la'aan baa jirta laysma dhegaysto Soomaaliland isma dhegaysato waynu ognahay waqtigii la sameeyey sidii lagu sameeyey sidii lagu aasaasay waa la soconaa cabdialtam waa sheegay wuxuu yidhi mataqaanaa beesha dhexeyada marka ay haysato iyadaaba la maslaxayay haddii waqtiga iyada la maslaxayay oo iyagu ay haysteen oo la dhexdhexaadiyey oo la kala dhex galay waqtiyo badan baa ka dambeeyey oo aynu xataa xukunka soo marnay baa ka dambeeyey oo mataqaanaa dee wax laga qaban karayo wixii dhacay ilan haddii adduunka xeer la rigto xeerku kataa maaha haddii xeer la samaysto xeerka waa la bedeli karaa oo dee mataqaanaa wixii maslaxadda dadka iyo dalka ayaa lagu salayaa xeerka la samaynayo haddii intaa midna lagu salayn waayo la yidhahdo wixii la sameeyey saasuu ku soconayaa dee wax meel gaadhaysa maa horta waan ognahay maanta halkay hargeysa marayso soomaaliland maanta halkay marayso magac baa ka jiraanaya ambareelaha guud ee soomaalilandu ma jira laakiin saa uu sheegay khaatum baa la sameeyey maakhir baa la sameeyey awder state baa la sameeyey wabar baa ka dambeeyey yacni ilaa hadda waynu ognahay sida xaaladu tahay xaaladaha soomaaliland yacni doorashada maanta la qabtay waa la qabtay laakiin dee guud ahaan laakiin maxaa ka hooseeya dadka reer awdal markaan ka hadlano oo gobolkeena ka hadlano reer awdal doorashada maxaa uga hooseeya reer awdal doorashada waxay u galeen keliyata inay nimada la shaqo geeyo laakiin wax kale uga hooseeyo halkaas ma jiraan oo dee mataqaanaa ay hadaf kale yihiin halkay hargeysay hadaf kale leedahay adduunyada la xaalaso oo ay rabto in ictiraaf la sameeyo laakiin innagu ictiraafna ma sugano oo reer awdal nin baa wuxuu yidhi iibaanka soomaaliyanimadu waxa weeyaan xamar buu ku xidhan yahay maalinta xamar ay hagaagtay wax qurux laga arko iibaanka soomaaliland ee dalka reer awdal hoos bay u dhacaan oo wuxuu tagaa garaafka u dhaadhacaa maalinta qarax ka dhacaana iibaan kor buu kacaa war meeshan maa kala dhaanta eegada nin kule war meeshan hal kala dhaanti ku leeyahay maalintaasi maalinta xamar wax wanaagsan lagu sameeyo maamulku cirka maraya waxaa la qabsadana ninka soo reer awdal uu faraxsan yahay wuxuu leeyahay war meeshan waxma yaalaane soomaali baan u nahay marka dadku inay iimaansadaan meesha ay degan yihiin waa wax muhiima laakiin meeshii haddeen waxba lagu hayn oo la dhegaysan waayo oo mataqaanaa waxii ay soo jeediyeen waxaan aragnay markii waqtigii wasiiraan joogay yacni cabashadu wax maanta bilaabmay maaha waxaa reer awdal mataqaanaa ay ka hadlaan wax maanta bilaabmay maaha waqtigii waxay soo bilaabantay maxaan ku dhahday joogay ninka la yidhahdo cigaal joogay soo bilaabantay waan ogeyn baarlamaanka inay ka baxeen haddana waa la kala laaluushay eegda istaraatiijiyad baa jirta la rabo dadkan lagun lagu dhaqo gobolada maxaan ku dhahaa galbeedka iyo barigaba istaraatiijiyada jira
istiraatiijiyadaasi imika way kala jabtay oo waqtiyadii hore markaan ku dhawaaqay audio state ee Soomaalanta beesha dhexe way saysatay waxay ahayd maamul iyo waxa ku dagaalamayay cidiyaha oo ma jirin ma taqaana cid ka soo horfeeday ciis ilaayay mucaarad go'ay ma jirin laakiin maanta maxaas bedelay maanta waa arkana Soomaalannimadii xitaa shacabkii bac beeshii dhexe ayaa iimaankii Soomaalannimadu u daciifay boqolaal ma xamar u qaxay oo la kala qaxay maanta marka een sababtii tii atam lahaa ma taqaana Cumar ba ka jawaabi waxa mucaaradku u ma taqaana u tabarinayay mucaaradku ma tabarinayo wuxuu ugu tabarinay ninka ree awdala ama ninka ree khaatumo ee maamulka ku jira waa nin shaqataga wey inagu ma inaan dooran nin la doortay maaha waa nin maamulkaasi maxaan ku leeyahay mushaar siiyo waan ogeyn wixii ka dhici jiray ma taqaana arrintii wabar iyo arrintii awdal state wixii ka dhici jiray waan ogeyn wixii dabqadak loo kala dab qaaday in la kala jabiyo dadkaasi wabar waan ogeyn waqtiga waxay wasiirka ahaa ma taqaana abgaal baa wasiir ahaa abgaal inuu hooyan jiray qunujeed ama inay maalin baad ogeyn oo ma taqaana inuu kala dadka kala furfuro oo ma taqaana haye meeshaasi lagu kala tago oo yiraahdo ninba wax loo sheego waxaani ninka danta leh hadafkii guud ee ummadani waxa shacabku doonayaa rabitaanka shacabku Soomaaliland maaha Soomaaliland waxaanu noqonay markuu daahir yeelay inta Soomaaliland noqonay intii hore Soomaaliland ma aynan ahayn dadku nabadun bay ku baka eegayay markii hore laakiin markuu daahir yeelay yimday Soomaali dadku majority-gu Soomaaliland bay noqdeen laakiin hadana iimaankii Soomaaliland waa astaan sheegay u daciifay hadana maanta ma jiro maanta inooga dambeyso cinnabada shaqo geeyay bas marka ree awdal waa inay laba mid soo galaan inay Soomaaliland noqdaan way ka qayb qaataan wax dheef dhif iyo dheefa ay la wadaagaan iyo inay ma taqaanaa ay yiraahdaan war anagu wax ayagaan samaysanaynaa meesha kuma jirno labada mid baa u gudboon waayahay waayahay waad maasuuta cumro ku soo noqon doonaa Mustafa oo ka gaayban dib ugu soo celinaa Mustafa siyaasiyiinta gobolka awdal gabiley salal aan dan yiraahdo iyo shacabku wax xiriir kama dhaxeeyo ma wada hadlaan ma kaftamaan waxba isma weydiiyaan ayaha bulshada iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiintu wax xiriir oo ka jira ama iska weydiiyo ma jiro in la kala fogaado sanad walba la sii kala fogaado maxaa uu sabab aad isleedahay soo dhawow waad maqashaan mar maleenaya Soomaahin sifanaagsan markii hore waxaan idinka raali gelinayaa kulley cilada farsamo telefoonka oo khadka ka baxay aan idinka raali gelinayaa dadweynaha iyo mataqaana xiriiriyaha Faisal iyo martida walaalaha iyo sharafta leh kulley aan meesha ka wada hadlayno arinta aad sheegtay Faisal waa tiri siyaasiyiinta iyo bulshadii xiriir kama dhaxeeyo reality waa arrin muuqato oo aad loo dareemayo laakiin siyaasigu horta waa ayo siyaasigan isweydiinayna siyaasigu waa ayo siyaasiga labanu kala saarayna ma xil dhibaanadii golaha wakiilada oo deemaanta kuwa la soo doortay mise siyaasiga madaxweynuhu doonayo ee wasiira ama agaasima ama maareeya ama ma taqaana xil kale uu isagu u magacaabayo ninka meesha asteen madaxweyne Mustabdixi uu magacaabay kaasi aan waxaan qabaa bulshada xiriirka kala dhexeeya aad u yaraanaya sababtuu yaraanaya maxay tahay waa nin shaqaalaha meel buu geystay shaqada loo tilmaamo keliya ayuu marka waxay keenaysaa isagu inuu dadkiisii ka fogaado waayo dadkiisii ma rabaan shaqadan u hayo shaqo rabaa inuu qabto isagina shaqa loo qaban waayana waxaa suuragal noqonaysa in weyaad taasina wayna wada muuqataa walaalkii oo diyaara ayaa la keen marka wuxuu ku qasban yahay kursigiisa inuu ku dhaganaado u deetana si bulshadiina uu ka fogaado markaa bulshadii isaga markaa gaab baa dhex galay isagii bulshadii taas waa waxaan wada daransanay laakiin siyaasigu haduu raali ah Mustafa Geesi lama gaagixiyo waxa tiri shaqaal loo diray shaqadan buu ku yakaanaya wasiirada kasoo jeeda Togdheer iyo Sool iyo gobolada kale goboladooda tagaan wadooyinka ka shaqeeyaan caafimaadka ka hadlaan waxyaabo badan bay ka hadlaan maxay ku kala duwan yihiin wasiirada kale ee Soomaaliland kale iyo kuwa ree awdal maxay ku kala duwan yihiin Faisal ow haddeen u wada noqono dhamaan Soomaaliland nimanka xilalka loo dhiibay dhamaantood waxay amarka ka qaataan ninkaasi meesha haysta isagana keena iyaga laftoodu sida bulshada ayna ku weynay inoogu xidhnay bayna iyaga laftooda ugu xidhnay oo wasiirka ma taqaana Togdheer laga keenay kuma xidhna kuwaas haddii maanta arrintaa keena waa la bedelaya mid kale oo yaadeerkii la keenaya qasab isaga laftiisa kama kaahin in makahila la geeyin
أحمد ياسين شغال عيان لي خير الله سيئ من أفتهن وهضلا هضلا هضلوها مركو لكيس وايد ضد قرب استاقة وقرب ساق وقرب كيس أويعة قص واحد كقص بس إنه كرسي جسال عشرة إنه كرسي جسال عشرة كقص بس أسوه استوى لي هذا أن أقنع إلوها حجيل كقوات إلوها يا جي يقدر بحوض جذب سمكين نما كحس يقوم بجين ما كدولتهم بجي أوردي مركو عن قوانين وجاب كان يكون فهم لا يهين برشدة الصوابة أنا بشرة أصبوا عن قبائل سياسية جماعية ما كنت نقول ده إن شاء الله دولار والله صدق عبد يرى أن قدر كسان أقول جد منه سياسية يبشرة إن يسلا جان قادي ويان أو يسلا فهم ويان وياها أنت مصطفى كهذا ما إنك لازم كابس ميجرته طبعا والله صدق في سلام خير ثمان سلام من رات رنتي واحد مودا أرتا إن ديب أقول نقولنا أو معنا ديب بدن هوري لوجس هذي هذا ديب أقول نقولنا أنا حار رأينا الله وش وكل قدر أرتاس سياسة ويدسي تكواد وآه السياسية يو محي سوق حرنان وين يو شعبك وحوي مصطفى يعني بتكون كرة سنة دولة دوحي ككوان تهاي وقولي فلنتا وقولي أود قولي فلنتا يقولي شرع دجنتا وحد دتك الشعب كا دتك أود وليهين ولا حساب تم كران وحلي الربان بدلي كران وأيق عنده يكون مول كران وقولها شرع دجنتا وقولي بارلمانك سيدنا الله سبحانه وتعالى لانشان يتبصن وحافل يقول عد دورة إسجرين حرام شو كفدي وحي عده وفدي عن الأوين وحي هنا عن الجرنين I hope إن تن هذا على يعني يسبدل كإيمان دهنا لكن وحن وضعنا لانشان يتبصن صلاة صلاة الصور دافي دد للدورة مش مفدين دد مش جريك كاستعجى والدقيبة مش فدي أو سوء يستي إن مش أي اللي يهم تلاسع كأن تمرك الشعب كيونسيك الفجاز صوتها دد كأيام وحدي بتين oo magacoodi ay u dhibteen oo magacoodi matalay oo ayaga u dhaartu maray ayaa ka saxay taas waa sababta keentay inuu gaabka intaas la yimaado oo ah in afgard farabadan la waayo marka waxa ku soo aray golaha fulinta golaha fulinta waa run oo dowlad loo doortay wasiir walba shaqada loo igmaday ee dabcan waxa uu igmatay dowladda haduu fulin waayo marka dowladdi cidii dacwada looga gudbin lahaa oo arintan qaladka jiray dowladda sameeyso ee hor istaagi lahaa waa golaha sharci dejinta والشعب كيسو دورتين قولي شعب دجنت حرام بو هذا ووحلا دورتين ما حين وحرام بو ما شوكو فردي سو مركا لباطة اقول معناها قابك كيانا واغتاس بدل كلام ونكون درسان وحايتا ورطا مدنا سدفانا لو بهايان سياسة سورية ما قشو ننك انتو كبيرس كوسي بو كرسي كيس كاكا عمايو سياسة وفعلتن ايو اذيقنا لاتي مادد جالان جينا لاتي مادد اد بوحان وحكا قبلش مركا ee waxaad moodaa qaladka dhacay 1993 gi in wali lagu meereysanay oo wali dhaxtaagay sababtoo ah anuu shakhsiyan markaan arintaas dib aan u eego waxaan isku dayay inaan baaris sameeyo almost 1 year waxaan baareeyay waxyaabo fara badan oo Soomaaliland dhexda lagu doodo in wax ka jiraan waxaan soo gaadhay in waxba ka jirin koow inaysa jirin wax lagu heshiiyay Soomaaliland lagu dhistay ma jirto ilaa abtuna oo qoran oo meel yaalo oo la yiri waxaan ana iskale waxaan ana iskale ma jirto waa qalad ku weyn la galay ila sameeyay secondly arintan second glass ka ee la leeyahay some romba madaxweyne ama gudbusa madaxweyne noqonaya meel ku qortay ma jirto waa wax adig isgabnin adigu aad isgabtay iyo wax adig meesha isgaarsiisay weey ta saddexaad ee ku soo hartay tahay planning ma jirin dadkan lagu yiraahdo okay anagu gobol baad intaas leeyahay dadkanahay dadkanahay udubka
أس أسك إسمال لو كفر دو أنا قاعد تكو هيو هذا زيد دين ودمي سار سو عد ساعة وحساب تمل هيد وقال هيد إسمال له هذا قد بوس زيد دين ودمي سو تاسع مش كم خل وأنا وح عط أو مش جرو وعد ولا بيوكته هذا قد بوس ما تبنا خيس إسمال له ودمي سار ما لعبنا لوكر تجاه سو بركة وحام مكان باورك ها إنه قف أسقورت آمنه وحان وصل قاعد تكو هيو هذا زيد دين ودمي سو بركة وحام كسو قبل قبين يا أرتن صوت اللي سوفها مواي وحال اللي سوفها مواي ضل الضغطي وضد كان متلك راش ماشي ما بتجوجين بقى عارون إني هاد إيمان دونان قلنا عصب الضغطي أنا هوب إني معناه ضد كان هاد الضغطي نفهم دونان وحال الضغطي بركة صوتك كانت وطاس أصلياني ويا وان ما صرت قلب كده بالبرنامج كنا أوكي كسره وصل قلب كان أوجد ولا مدن عبداتهم سلوه إني مرة عند وصل أنا وحن قبى سؤالشان عمر ويديني واحد مهي معارضة وتمارين لاضاي صح وحان قبا أنا يقول معارضة دانا نكاه اللي إنه ولي الشعب يخمي صوقوين هدي أي شعب يكصوق وضي مر والبا ما ينقطين دعس ما ينقطين بركا واحد كسؤول الدونة يوع عن واحد قبا واحد مر والبا سياسي يقول كسوة شغيل أيو أولي هيا لقيلين مارة دور شذن أولي هيا مارة العضينين أولي هيا كارك لقاذنين هل قف أو شخصية أو دلة أي واحد كدم بيان لها نقول ولما عارضت كسوق قاضي شعبي غير أوضل أما شعبي معرتي غير صول أما شعبي غير سناك ما جبتوا هدي أي جبتوا وين تمرين لهاي مركها إن سويدينو ما عارضتوا هالكي كي ما نسأني سويدينو ما شخص ما واحد وتأ ما شخصيات ما وتأ ما شعبي كسوق قاضي ما سياسي قوم يكون كوبن تاي سواش إلا لقي جواب واحد مرانا إننا نستحمين أنا واحد معرتي أرين تبدينا أنا إيمانين انت اصلا مو جيده رنتي مركان سواش عمر ويديني وي هي وان ما صير وي هي انا قدره ان ارتا ان وان لا باو خلا قاليا تا ارتا اتمك سو نكون دونا اي تن كلي ما هي اسكو فهمي لايين ما خان كرا ان نكه ري اودل اي مسيركا اما خديبانكا اي ما خان كرا ان ان مش او قابل سنه مش ما ممكن كو جيره ان ارتا ري وحن امسن هسه لا شيغي ارتا ديغاب او دخيا سياسي غري اودل iyo شعبك مخان كودا شعب شعبك ما تقانا اي كنول غوبل ان سياسيغو واخ ويان وانين مارينتا ررن او ما تقانا رر كسيران يحي اما خيل هيا او دي مسؤوليه ميشاسي مسؤوليه وهي مامولكا او عيدو ديراتاي نينكاسي كما هادلي كرو دانها غوبلكا كما هادلي كرو ادي او كا هادلو او يرادا وخاسا ددكو وبهان يما وخاسا جيره وخي اوغ يحي خيلكا لا قاداي kaba ka halka markaas siyaasiga barnaanka jooga uu ordaya inuu ma taqana xil qabto isaguna kama hadli karo sababuna sabab uga hadli kare wuxuu leeyahay hadal arinta ka hadasho maanta xil lagu dhiibi maayo waxa la leeyahay waa ninkaas waa mucaarid marka taasa keetay horta inay dadka raa awdal ay laba meelo dhex ku dhixdintaan oo ma taqana macnankii siyaasiga markaa joogana uma hadlayo ki barnaanka joogana uma hadlayo labadiiba markaas ma taqaana gaabkaas markaas oo dhexda dadkii markaa ku dhaxdhinteen labaas ku dhaxayaan marka wax dhibaatooyada soo dadkeen shacabka haysta waa taas tan kale ee arinta mucaaradnimada shacabku boqolkiiba ma taqaana ay maxaan ku raa 87% waa mucaarid dadka reer awdal reer khaatumo waa wala mucaarid dadku waa mucaarid cid oo gol Soomaaliyeenimadaasi waan in sheego iimaanka Soomaaliyeenimadu beeshii dhuxu ka tagay imi ka waba beelay kare marka shicib ku wada mucaarid laakiin waxa la yihiin hoggaan hagaagsan bilaa hoggaan haday heli lahayeen ma taqaan mucaaradnimada ka dhabeeya ee wala meel marin laha laakiin hoggaankii hadii habeenka la iibsanayo oo deewaan nin hunguri ma taqaan gudaha haduu ka soo baxo iyo haduu banaanka ka soo baxaba hoggaankeen ma hawsha wada hunguri ba wada laftiisa waa nin hunguri haye way marka daneystayaal badan ba yaa soo maray meesha umada soo maray oo horgalayaal noqday taasa keentay marka in qofkii hoggaanka hadii la iibsado deeshinada hadii boqorka laga qabto wasku maareysataa raadkeedu ku maareysataa waa sababta mucaaradku markaa u tabarin laayay wataa weeyeen ninkii hoggaanka hayay ama markii hoggaanka markaa ahaa ama hoggaanka loo dooranayo ayaan jirin oo ma taqaana markaa baa la soo xareenaya wabar baan ogeeyay wixii ka dhacay in jabadiisi habeen la soo xoreeyay awdareed baan ogeeyay habeen la kaxeeyay ma taqaana si loo joogay khaatib baan ogeeyay Cali Khalif la soo xoreeyay markaa waxa weeyii een hadafka meesha yaala iyo ma taqaana iyo waxa kala duwan ee hoggaanka xambaarsan yahay waxa kala duwan shacabku rabitaankooda لكن هو تانك شعبك سومالان عدو قل ويرتاي ويهي هذي الشعب الرقاو السيكا ستوه قانك اللوكا عايستو واحن اسمه تاقيني انوحنا ميسينا هاي الشعب يقول ديار ما هي إنا يخص بينا الشعب يقول ويهيان روتي مبارك اللو ايغو سومالي هالكي ماانتا مرايسو الشعب يقول ديباتو اوين ما هايسو شعبك ويهو
meeldhaanto oo Soomaali aanu sheegno maanta ma jirto buqada Soomaaliland meeldhaanto ma hayno wali nolosha ay ku nool yiin dadku sameysteen de meel la mid ma jirto haya tabaan ka dhe aan ka dhe galay aan ka dhe galay nolosha dadka sameystay ma aha nolosha dawladda sameysay ma aha dadka waxaan sameystay eegadan nabadgelyadan laga hadlayo ee dadka lagu cabsinayo dadka sameystay de nabadgelyo maxaa dheer marka eega nabadgelyadii maxaa dadka u dheer dadka de nabad helaan waani helaan ma taqaanaa waxyaabi kale aasaasiga waani helaan weeyaan waani wax barasho helaan waani caafimaad helaan waani dariiqi helaan waxay ka caadada okay abdi waxyaabaha iyagu sameeysan in yar faysal ma baqashan adiga ee la yiraahdo waxa maqlay musaf wax ii kaadi abdaatan dhamee marka dadku waxay ka caruntii oo dawladda soo marnay dagaalada ka dhacay Soomaaliya ilaa iyo 30 sano hadda Suudiin waxyaabi ilaa ka ugu weynaa waxa kamid aha in dadka loo ogolaan waayo inay sameeystaan business ama maartay baa mushra ay sameeystaan in dadkooda ay isticmaali waayaan in aqoontooda ay ku meel mari waayaan in xataa ay dhoof kara passport qaadi kari waayaan taasi ma jirtaa maanta taasi maanta Soomaaliland ma ka jirtaa atamo taasi maanta Soomaaliland ma ka jirtaa in qofku dadkiisa uu isticmaali kari waayo aday taasi jirto shacabku bari hore ka cilahaayeen bari hore qoryaha qaadan lahayn iyadoo cidba hoggaan horkeen oo aan leader yeelay ka cilahaayeen qoryaha qaadan lahayn marka aan waxaan aaminsanahay dadkani dhibaato maanta kiciso oo dagaal gelisa ma jirto ujeedadaanu socday taas ay ahayd runtii maanta waxa ka caan dadkani waxa weeyaan aqoontoodii way sameysteen maanta waad aragtaa awda meesha ay marayso waa August 4 Soomaali oo dhan aqoon baa loo soo doontaa haday diinta iyo haday cilmiga kala tahayba wax loo yimaadaa boor ama maanta business ka socda wadanka weligii halka mu gaadin maanta ay gaadhin Soomaaliland weligeed may gaadhin dawladii Soomaaliya soo maray midna may gaarsiin halkaas waye dawladda laakiin waxay wataan baa laga hor joogsanay maanta waxay wataan cid laga ma hor joogsado haddii maanta adigu LCA la tagto oo laysan la soo baxdo anigu aan ka dhex galo atamo aan ka dhex galo fiisan naga noqonin inaan isku celcelino adigu raali ah fiisan naga noqonin aan Mustafa sinaya Mustafa qodobka aad wax ku daraysay baan soo gunaanadeena fadlan soo dhawow qodob sawu xogaa qodobka Cabdiraxmaan layan baa rabay xogaa inaan ku daro taa fikirka Cabdiraxmaan aaminsan yahay baan aniguna mucaaradada aynu sameynaynaa ama mucaaradad kastoon sameynaa meel ma gaadho waxa qaba awdal state cumar wuxuu ka ahaa wasiirka maaliyaddu ka ahaa khayraalaasi waqtigii la aasay iyagoo wada socday waxay iska soo degeen ladhan ka soo degeen waxay heleen mujtamac badan oo garab istaago oo haween u badan oo dhaqaale xataa bixiya awdal state-di la rabay inay wax sameeyso isbeddel keenta bara saabki gobolka awdal baa u yeeray kula kulmeen hargeysa iyagoo wada degeen cumar marka xaguu mariyay cumar teamkiisa xagee mariyeen awdal state marka mucaarada kastoo sameynaa meel ma gaadhiso inaga lafteena isku dhuun daloolin marka mucaarada sameynayno inaga lafteena isku mar dhuun daloolno inaga lafteenu meel uma wada taan qaadi karno sababta waxay keenaysaa marka dib u yimaado dib u dhac ku yimaado haddii ummadu laakiin si kalsooni isku qabto waxaan qabaa wax kasta ay sameeyaan inay guul ka gaari karaan hal qof baa guul dhalin kara oo dadkiisa ay ku kalsoon yihiin walaalkay cumar khayr allah siye iyo tiimkiisa hargeysa ka degay madaxweynahoogii hargeysa ka degay marka awdal state idin la rabay inay wax sameeyso la xagee marte cali khalif oo iyaga la mid ahaa siiraan wuxuu la galay negotiation buu la galay wada hadal buu la galay dastuurka hal la furo oo muddo dhan hargeysa u joogay dibadmoodkiisu ma dhintee oo de saacadiisu ma dhamaatay isbeddel buu keeni lahayn ninkaasi isbeddel buu ku socday awdal state iyo khaatum state marba la wada aasaasay khaatum halkay ku taamisay awdal state hargeysa ka dhigtay bara saabeena la kulantay marka dhibta waxa wada waa inaga weliba qurba joog marka la yiraahdo inaga qurba joogta dhibta dadka u wadna haddii qurba joogtu saxsan tahay waxaan qaba dadka qolqol joogitii way saxmayaan wayna hagaagayaan marka problemka waxa kolay inta badan mas-uuliyadda aan u saaraya qolada qurba joogta ee marba fikir keenso wabar state-na inaga ka dambeeyna qolo qurba joogumba wabarna ka dambeeyay oo iyagu dadkoogii reerahoogii awlaado ku haysta Yurub ku haysta ama Mareykan dadka halka jooga masaakiintana rabay inay dab galiyaan marka aan waxaan qaba fikirka qaba waxa weey ummadaasi maanta galiya haysata Soomaaliland cid u dhaantana aan uma qabeynayaa waya xamar hadaan eegno ma tahay wasiir baynu ku leenahay wasiir kale tan ku leena waa biile weey cid kale oo haysana ma jirto laakiin satan maanta hadda miiska u qaraada sida Cabdiraxmaan sheegay walaalkay iyo Cabdiyar sheegay haddii maanta uu Sayid Ciis Casuul iraa amrisayn baa sameynaya meesha waa ka baxaya Soomaaliland gibigooda baabaysan waa reality inay baabayso fikirkaasan qaba wasiiradu ay soo galaan xildhibaanadu ay soo noqdeen dhammaantood hadday ku soo noqdaan gobolka awda nimanka beesha dhexe iyagoo socday inaga ino imanayaan jilba inay haysto ino imanayaan qasab weeye taasi waayo waxay og yihiin Soomaaliland maanta cid dhulbahaanta maanta wuxuu ku hayaa Puntland buu dhinaca ku hayaa
وحقا بودلان فوقا وعرية عند كل هاتي ما أنتوا دكسنا ير وعرية أو ذلوي رئ أو ذل مركا يجود دنتوا ده هجرتانه يجوم هلا كان قادم مضى أنا وح قبل أنا قلت لا كان قادم يعني بتقليه ده لقولة كان قادم وح برشاد أنا وح قبل ما ت هل كيكت هاجن تهي أو ذل عد على عد كت هاجن مجرد كم عدا عمود سنة كستي أنت سوكون وقف صارته إلا يكون فري يقام علمين كا وأردت مثلا واحد تاسر واحد كينسا نبت قليه ده هستان واحد كينسا وناقة يوم تقانا أقونتا يكون احتران بكينسا مركا واحد هاي وسيرة ده يوم تقانا قلادة نحل ديبانا ده مش التقاي إسكاش قيسان هاي يان سومالي لان لقود مينة سومالي لان هينو لاتشان قادلو هينو إنو قبدتك إنا نلوك الله هاي ونلوك إلا هاي إنو قبد ياري هينو قرانو قرب الجوك هذا هنا إنه كده هنا نورن لها فلك بيجي نبتها دتك قرب الجوك تمساكين تيار كده أدم كبر حي وضم صرت أوكي وخذوا كم دم برنامج كم ألكان صور كلاير إن عمر صور حاول صور قلنا هذا إن هالمر صور دمو إن أرتا وان مصطفى وحيري أود الاستيل هذا كده بيسي بقى أرتا ومضوا واحد ويا واي فربنا تاي هدي شخصي جي ما دخلها ووضن كجي ما عمر بقى جي ماها نيجا هو ده مركو قلوا ولا عسلي تاسي ما حال مرة الماك ما مخبوجي تود ميري هذا تورو عسلي هو ده مري مركز عسلي هو ده منكم مري أريد ما أوصل عليه هابين ما يا هابين كي وده بيسير كوا هذا لا أروح واحد واحد وصوبر نيجا واحد لازم بيت كبير واحد مدة سوسة عليه وتدك لو ده بيهيد ما هو واحد تدك وده قام يهيد مصطفى دير كان عيد قارق شيء شخصيات قارق قلي واو قا في سلوك هاسو بكتيره وده مدة من حيث سلبها قدامي ولا نبوها عيد قارق شخصيات قارق هوش كوا على ما لسنا هوش نقشي تدك ميوجين كبعد مركي لا سوبان دغيه ما سميت كلا سوبان دغينا وا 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 كهدل وا دينا واحد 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 صورته كلا ما ولا لعسري تاس مركا وا تاس مركا وا شخصي با هوشا غلي مركا شخصي غلانا د امده لو مود عمارين كلو مركا امده واحد شادي مدو خوكا خمادان اري او امده خوكا خمادو د واحد لو خمانيان مركا تاسا بيش كنتي تاسي وا تاس وي تن كلي ان لا ليد اي متقانا وسف يدي متقانا اي نوبت بينو هيسنا او واخ برشين هيسنا اي او دوكي مانتا ما نو دانت ما جرتو ول واحد نو داما وجيران dowladnimadu ma aha ama nidaamku ma aha nabad haysto ma aha wax ka balaaran ba jiray oo ma taqaneed dad shacabku u baahan yahay jiray shacabku wax intan ka balaaran ba u baahan yihiin cadaalad darada ka jirta maanta Soomaaliland ma oran karno maanta Soomaaliland cadaalad ka jirta ama xidmaan ha doorto ama hal is doorto ama dimuqraadiyad ha timaado laba oran karo Soomaaliland maanta cadaalad ba ka jirta cid qof kasta u geey nin dan leh uu oran kara Soomaaliland cadaalad ba ka jirta ninka aduu maanta wax ku qiimeeyna xabar baan nabad ka jirin xabar maanta dawlad baa ka jirta system baa ka jira nidaam baa ka jira aduu kala dhilgalay aduu xitraabsan yahay maanta hadaan soo qaadno aqoonta dadku barteen inta ay soo baxayaan meel ay tagaan ma jirto Soomaaliya adeer dawlad maanta jirto dawladnimada waxa damaanad qaadaa qof kasto muwaadin waxa damaanad qaadaa inuu nolol helo maanta nolol kama jirto waxaan kana dadka reer awdada dhaqayrta reer awdada jacayl ka baxday wanaagnahay inay tahriib ku dhintaan maxaa tahriibinaya jaamacadu ka baxay nin baa dhawal masar buu haystaa uu tahriibaya maxaa tahriibinaya yaani meel uu shaqo taga ma jirto halkana odayba ku shaqo geynaya hadda hargeysa maanta tagto odayba ku shaqo geynaya ee suldaan baad ka haysanaysa siyaasi baad ka haysanaysa qofku aqoon ugu shaqo tagayo oo uu meeshii uu leeyahay maanta halkaas aan ku shaqo tagayaa aqoontaas aan bartay ma jirto waa aqoon ku xidhan reer ku xidhan weey intay waxaasi ka jiraana Soomaaliland iyo waxaan u aaminsanahay inaan wax jira ahayn waxa jiri karta Soomaaliland hadii cadaalad loo soo fadhiisto oo ummadu isku timaado oo la wada hadlo oo wax la kala qorto Cabdiraxmaan Cabdiira sheegay wax la kala qortay oo rasmi ah maanta ma jiro Soomaaliland waxa lagu wada jooga waa la isqabsaday waa la jooga asocota la socota way asocota dad meel laguma gaari karo waa tamaantay naas waxa la alaf gaax maada albaqro qadiga tamaanta Soomaaliland haysata ee dabrasa waa taawi marka hadii ay Soomaaliland noqonayno oo reer awdal noqonayaan waxa la yahay waa in ma taqaana reer awdal ay agreement galaan la galaan Soomaaliland la galaan waa iyo Soomaaliland inaga gacanta ku hayna inaga saawsi de Soomaaliland reer awdal baas saawsi de Soomaaliland tal sheegay haddii ka baxana habeenka galabta loo kala wareegaya marka inaanu agreement la galo oo canfartaga ciise oo heshiis bay galeen heshiiska canfartaga ciise ilaa la galo oo la soo biiska la soo afarso oo reer waliba uu saamigiisa yaqaano uu og yahay waxa dastuurka ugu qoran markaasi dhaqan Soomaaliland noqon Soomaaliland noqonaysa laakiin inta ka horeysa ayuub la sinnaato u maleen maayeen Soomaaliland ay ciirso ma si socono
annagana ka guurumeyno qoladan kalena ka guurumeyso taas horto waan isdhaafno deegaanka ilaahay nagu wada beer ilaahay nagu waxa la isku diiday waa siyaasada waxa tiri cali qaliif waa macnaha waa la soo xareeyay awdal istaba la soo xareeyay sagaal qodob buu cali qaliif kula galay dowladan muuse bixi dowlad siraan la galay wali waxay taala miiska si taala sagaalka qodob hal qodob lama fulin somaliland dadka ka talinayo diyaar uma aha somaliland in development sameeyso wixii loo aasaasinay sameeyso waa meel lagu sugayo mustaqbal ah xageen aadnaa ifan waxaad moodaa in qolada somaliland hoggaanka gacanta maanta ku hayso aysan diyaar u ahaynba wixii somaliland loo sameeyey oo macnaa dadka ay been u sheegayaan marka midaan isla fahmayno waxay tahay deegaanka ilaaha nagu beeray marka waa inaan annaga raadino deegaanka ilaaha nagu beeray dadka ku nool sidaan xulo qaybsan lahayn xulo yeelan lahayn ma aha inaan dhahno macnaha waa dowlad laakiin dowladdan adaa wax ka dhisay waxaad wax ku dhistay haddaad wax ka weydo waanaad adaa okay waa ka baxay kuma jiro xeer kudeeda ma jiro waxaan adaa wax kuleh siyaasaduna ma aha wax macnaha suriyal isu siimaha waa wax waajib haddii wax aan rabo aan waayo waan baxaya marka tusaale yar baan rabaa inaan soo qaato oon dadka ay aad wax u fahmaan wali isbishal dadkeena maanta UK ku nool arrin yar baan rabaa inaan macnaha aan meel yar tusaaleedan ka soo waddankan labada xisbiga ugu sarreysa ee UK waa conservative iyo liberka oo ah xisbiyada waddanka ugu sarreeyo oo awood ugu badan leh waddanka boqortooye waa ingiriis oo sutagtay wax isku darsatay scotland waa la socotaan waa qayb ka mid a boqortooyada ingiriiska waxaa usoo baxay xisbi la yidhaha SNP oo la soo istaagay waxaan rabna haddaan weyn waa go-ayna waan baxaynaa conservativeka 500 sano waddanka ka tilinayay ayay ka awood bateen ka codbateen bannaanka usoo saareen reer awdal taas ayay awoodaan inay sameeyaan inay yidhaahdaan waxaan rabna haddaanan diyaar loo ahayn sidaan rabna wax loo fulin karinna waan kala tegaynaa ama wax aan wada leyna aan wada helno ama aan ku kala tagna meesha laakiin kutalagalka naftiisa waxu baahaya marka baleed loo sameeyo marka anigu intaas usugunaanadaya waayahay qodobka waan ka gudbaynaa aad baad u mahadsantiin akhyaarta waa dood u baahan in waqti kale iyo marar badan la qabto in aad loo lafo gorana u baahan waad ku mahadsantiin qodobka waxaan u gudbayaa ah shaqaaqada ka dhacday magaalada saylac cabdiraxmaan cabdiatan baan u yeeri doonaa magaalada saylac runtii waxaan la filin baa ka dhacay bulshada saylac degeneedna aad ayay u cabanaysaa dhibaatooyin badan waa laga soo sheegayaa dad aan dal deegaanka ahayn ayaa la keenay baa la leeyahay dadkii deegaankana afka laga xiray iyo gacmaha ayaa la leeyahay xaaladaasi dadka maxaa la gudboon maxay tahay idinku satalada aad gudbinaysaan soo dhawaa cabdiraxmaatum mahadsanid faysal horta doodii waa aynagu yar fogaato waxaynu galay qodob aynaan dhammaystiri karayn runtii oo aad u baahan in wax badan maaragtay waqti badan la siiyo haddaan boyntkaa ku noqdo saylac horta way caddeed wixii meesha ka dhacay islamarkii wax dhaceenna raggii meesha joogay waxay ka xiliyeen way ka soo hadleen waraysiba ayaa meesha maaratay siiyey v o ed oo hashim sheekh cumar good baa wareysanayay siduu u hadlayna waynu dhegaysanaynay in laga soo saaray xubnihii tirayaashii iyo hubayaashii banaanka la dhigay waynu ogeyn tan maaragtay dadka lasoo guraya iyo dadka imaanaya iyo mar dadka codaynaya taas waa arrin gaara sidaa adigu wax u tabaabulshayso ayay ku xidhan tahay moogtahay meelaha xuduudkao dhan dadka waa la keenaa etoobiya waa laga soo galaa waayo dadka degan waa dad lamid oo dad soomaaliyeed weey waana dadkii deegaanka u dhashay oo qofku isagoo degan halkan maaragtay saylac ayuu jabuutina tegi karaa marka taas sida dadku isku abaabulaan bay ku xidhan tahay laakiin arrinta aynu saarayno maaragtay aynu doonayna inu ka hadlo waxa weeye falkii meesha ka dhacay oo qofkii maaragtay muraaqibka ahaa ama qofkii tiri ahaa iyo kii hubi ahaa in bannaanka loo soo saaro waa arrin aad iyo aad uga hor imanaysa maaragtay nidaamka doorashada iyo nidaamka maaragtay maaragtay dimuqraadiyadda ka hor imanaysa labadaba haddii arrintaa wax laga qaban waayo waxay keeni doontaa mid kasii xunoo meelo badan oo soomaalilana in qaabkaasoo kale loo dhaqmo dadkii inta xoog looga soo saaro wixii la doono lagu shubta sanduuqii waa meesha keliyan weli maqlay in dadkii maaragtay arrintaa hawsha ku shaqo lahaa bannaanka loo saaro ilaa hadda waa meesha keliyan maqlay meelaha kale cabashooyin way jiraan oo laleeyahay codad baa maaragtay si khalad loo siiyey qof kale
وأن مغلي لكن ماشى أرنت كده علي وأرن عدانا وأرن لوجو تلاقي علي إن واحد ليس نافيو ويا هدي أنا ربينا واحد ليس نافيو قف كي كل شغلها بناك لما تيجين تعيدن لو أديك شنو مركا أرنت حسن واحد لها يا لقى هارين تتكلم مسؤولين تيانة كهارين هدي أي واحد كم هو يكون دك ماذا مسؤول كه وإن الله هير قبل أرنت السعود هير قبل هدي واحد ليقى مايو وإن هير قرن أي سعود أرنت حسن هدي هير قرن واحد ليقى مايو تتكو قبائل dadku wax weeyaan reer walba waxa ninkaaga xildhibaankii soo dooro ee xildhibaanka reer baa iska lahaa wax weey lama oodanin deegaankaas wax soo doorto reer wax soo doortaan balay dawladda musabbiixii baan keentay waxaas runtii waa wax aad u fool runtii way horo umay dhicin la yiraahdo reer walba qofkaaga keeso barigi hore way jirtay qabala hayna iska jirtay laakiin hadana nidaam bay lahayd marka arintaas hadii ay wax ka qabo intaas oo meelood waxa arinta ay saaran tahay in ay qabaailkii deganaa meesha ay wax ka qabtaan way u martaa hawsha daba galaan أهلا بكم سلام يا فيصل مصطفى كسر لقضوا كاسي إن فيصل أدي أدب مصنت يا عبد الرحمن أدب نقوم هاد علنيا عمر يا عبد يرسو وكله إن كل ينوى فكر قوحوي إن ماذا السيلع بحي كرد عين ما أما دور شذا السيلع كرد عدي خلك الكا تواب الشلا أم باكن إن جايا أنت تواب الشيسن سدي سنة كهورة أما سنة ذي هاي سنة أنت تواب الشيسن إن duulimaad baan sanad ka hor la sameeyay dadku aad bay ugu hanqaltagnaayeen in seelac ka soo baxaan 17 xildhibaan baa ayay waqtigaas imikuba 17 xildhibaan baa la soo saaray halka 7 ay ka qaadatay beesha kale ee digta meesha ee beesha gadabusi waxay qaadatay 10 bay qaadatay haddana waxay qaadatay 4 maxaan luminay 6 baa luminay 6da sababtan kullu minay waa tababarshada aan weey aan waxa qaba tababarsha aan een reality marka rule isku sheegana ilaahay subhanahu wa ta'ala dulka dadka inba meel buudaji iyadoo garab la isasiin karo reerka ugu shisheeyay marka reerka makaahi la yiraahdo reerka ugu shisheeyay marka la eego ee xeebta ugu shisheeyay digaa waa reerka reedudub la yiraahdo oo jibreenis reedudub baa ugu shisheeyay xariirad ilaa areas labadii xildhibaan ee awl bal ahaayeen way soo saareen labadii xildhibaan ayagu lahaayeen way ku dadaaleen wayna soo saareen yaa lumiyay xildhibaanada bahaber cali baa lumiso maxad asa way saddex kale hataa tarraxay toban nin reer nuura iyo labada reer dudba tarraxay toddobada kale bahaber cali baa hayaa bahaber cali baa waxa ku soo ururtay laba xildhibaan ku soo ururtay intii kale iyada lumisay ee waxa taas ka wadaa in lug haya oo kale si fiican bay yeleen maxad asuu khayr allah si fiican bay yeleen lix bay soo saareen halka reerka kale beesha ay wandi la dagaalay ay saddex ka soo saareen sultan afshin markaas oo ahaa salaadinta ugu waaweyn ahaa beesha maxad asaa ahaa oo wali waa sultanka xeebta ah waxay ahayd inuu oolale badan ka gala halkaas laakiinse simsimta inuu boorma ka dhaxadlo simsimta xafiisar oo la xiray inuu ka dhaxadlo aanu kulli iman qabin fikras waa waan arrimahan arkayo tabshalaanta inay ugu horeysho waa sultaanka xeebtu aha isaga dadku daba socdeen isaga dadku daba eeganay inuu gaari laan kuru salaantu qaato illa gargaara bari illa iyo garbadadan illa sayil illa tuqashi illa lucdo inuu inta isku xiraa dadka laakiinse markuu simsimta oo cali xaamid juliir ka soo baxayo markuu yiraahdo sanduuq ayaga halka waa la naga xiray oo waa isagii laftiisa odigii inta lay ka halka ka hadlo waxaan qabaa inay arintaas markaas ay tahay tababsho salaan inaga reerka kalena waxay isku soo abaabuleen ilaa iyo tira dhabe isku soo abaabuleen ilaa iyo waxay ka yimaadeen Jabuuti ka yimaadeen reerka si way ka yimaadeen ha jirto problem ha jiro Jabuuti hal la xiro oo Jabuuti hal la xiro laakiinse Ciise intuu Jabuuti ka soo baxay law yacdameeyeen Ciise waxa lagu yiri ilaa Jabuuti ka baxo tira dhabo mara oo halkaasii ka tagay halkaasii ka tagay laakiinse inaga tababsheen wuxuu ahaa boorama in laga baxo lug haya in laga baxo mataqana dilal laga yimaado meel kasta laga yimaado si codadkaasi loo soo cishado seelac marka seelac inaga dayacnay cid kale may dayacay waan ka baxay waad ma soo taay Umar kusoo dhawaa isla qodobka waan salaamayaa akhyaarta marka saddexaad waan salaamayaa waa saw sheegay horta kulli dayac bay ku timiday arintaasi waxaan qabaa arintaasi waa arin xiriir dhexmaray Ismaaciil iyo Muuse wax dawladda Jabuuti iyo maamulka Hargeysa ka jira ay ka taliyeen bay hadinteeda badan walow ee dayac u jiray laakiin haddana waa agreement waxaan ku raadaa heejegada heegaanta waxaan ku raadaa jeegada ay gashay oo ahaa in ma taqaan xushaasi ilaa meel mariyo waan ogeyn wixii barigi ka dhacay hore ka dhacay Muuse bixii oo aan madaxweynaha ahayn oo gudoomiye xisbi markaasi ayaa ku dagaalamay maanta markuu madaxweyne noqday ma xun sameeyay maas leedahay de waxa ka filatay ma xun noqonaya marka arintaasi waa arin ka timiday Muuse iyo Ismaaciil oo heshiiska dhexmaray ba keenay intiisa badan keenay dadkuna waa dayaceen laakiin waxa weeyaan dadku ummadu meesha wixii dadku isku ceela ee meel wax ka wada cabaya waxaan waa weeyaan waa maamul shalayto reer baa joogay maanta reer kale ayaa yimid
waxa uu furan inay madalka maxkamad tagaan waan ogeyn sidii loo sidii uga hadleen ma taqaan dadkii meesha joogay hawsha waxa saarna way ka hadleen way diideen waxa ay arkaasi ma wax suurta gal ma aha maxkamad baa u furan inay maxkamada tagaan ka dacwoodaan marka waa kiis u dafuran hadda ay u dafuran weeyii oo laga hadli karo weeyii ma taqaan ay taagan weeyii dadku way ka hadli karaan way diidi karaan iyagoo ma taqaan raaciya systemka iyo nidaamka meesha uu yaala nidaam baa yaala meeshani system baa meesha ka jira leedii way ogol yihiin oo ma taqaan waa kuwa xildhibaanada ka saaraya marka inay systemka maraan processka maraan ay hadlaan ay ka hadlaan oo wax loo baahan yahay waana wax doonayo systemka meesha ka jira rabo dadka inuu isku diro dadka dhulka wada degan ee beelaha wada degan buu rabaa in la isku diro oo la iska horkeeno oo dhibaato ka dhacdo waana taa systemku doonayo wey marka aan waxaan leeyahay systemka meesha ka jira waa ka qabyaalada abuuraya wey horo umay jiri jiri qabyaalad noocan oo kale maanta dimuqraadiyadda la sheegayo somaalinta la sheegayo waa taa qabyaalada keentay wey reeraha reer laleeyahay xildhibaanka ay keen jiri baa leeyahay xildhibaanka ay keen laleeyahay awala waxa ahayd wax ka duwan wax xusbu qof ku soo baxay laakiin maanta ma wadani baa jira maanta ma wacud baa jirta ma waxa jirta wax lala kulmiyaa jira waa reeraha tartamaya jiribiyaa tartamaya maanta marka arrintaasi waa arrin mataqaana aada looga xumaado weeye in 30 sano ka bacdi inaan ku noqono dadku ee reeqooyi ku noqdaan waxa la yidhaahdo in lagu noqdo jiriba lagu dagaalo oo jiriba laisku qabsado oo xildhibaan lagu soo xulo jiriba lagu soo xulo oo wax laga xumaado weeye marka intaasaan leeyahay dadkana waxaan leeyahay ummaddu waxay u baahan tahay nabaddaas sheegaysa inaan la haysto nabadda in la sii adkeeyo waan aaminsanahay laakiin nabadda in wax lagu daro oo wax meesha yaala weeye oo ummaddu ay dib isku soo noqoto waad maadsantahay cabdiyare maxaad kusoo gunaanadaysaa waxaan kusoo gunaanadayaa arrintaas ku saabsan seelac runtii waxaad moodaa in qaladaad uu jiro sida mustafa iyo dhawaajiyan iyo ismaaciilba qaladaadkaasna ama qaladaad laga shaqeeya ha noqdo laakiin anigu waxaan eeda saarayaa dadkii deegaanka iyo dadka buursi ee gobolkan wax iskaleh waxaan qalad ku saaraya waxay tahay waxaad moodaa ummaddii oo dhan in la yidhi magaalo keliya waxaa la yidhahda aad leedihiin boorama la yidhahdo maxaas ilaa hadda waxaan garan lahaa codka gedabuurso dhan wuxuu isugu geeyey boorama inuu ku tartamo boorama inay isugu tagmayaan anigu dilaan kasoo jeedaa waa inaan dila focus ka saara maxaa boorama iga yaallo boorama ninka ka soo baxay waa nisa marona waa inaan faraha uga qaada meeshaas waa inaan meeshan focus ka saaro waxay ahayd dadka u dhashay aaggaas iyo deganaa ee la og yahay dadka degan oo weligoodba deganaa inay focus ka saaraan ayaga inay taga codadka ku lumay hadda gobolka owdal oo dhan 92,000 codaha kasoo baxay lama baahnay codadkaintaas le in la lumiyo oo dadka intiisi kale maysa codayn waxaa muuqato dadkii dhulkaas u dhashay ee deegaankaas u dhashay inaysan codaynin waxaana keenay tababasho la-aan iyo qorshala-aana keentay so marka taas waxay keenaysaa kolley horta qalad markuu dhaco waa wanaagsan wax laga barto laakiin aan lagu jirin maanta o dhan qaladkii laakiin qaladkii dhacay in la soxo anigu waxaan aaminsanahay qaladkan wuxuu ka dhacay dadka deegaanka u dhashay sababtoo ah ummaddan oo hal magaalo isugu timiday waa qalad weeye boorame hadday boorame 5 xildhibaan kasoo baxdo waa logi cidda kasoo baxayso boorame cid kale kama soo bixi karto so waxay ahayd in yaan la eegin seelac keliya wajaala waxaa ka dhacay waa la soconaa gible waxaa ka dhacay waa la soconaa in codadkii samaroon lahaa dhan inta badan ay maqan yihiin waa la soconaa taa marka waxaa keenay in hal meel laisugu tegay oo la yidhi reer dhan oo la yidhi hal magaalad ayaa doorasho kasoo gelaysaan marka waxaad moodaa qaladku inuu xagga iyaga ku jiro wax dhexdeena yaalo u yahay in la saxaan u baahan marka anigu kolley waxaan aaminsanahay in la saxo qaladkaas oo qofku uu meesha asaga doorashada kasoo gelayo iyo reerkiisu meeshu u degan yahay ila sababto waa suu cumar sheegay xisbiyaal ma tartamayn reeraha tartamayay maadaama reer tartamayeen de reer walba waxa dhulkiisa intuu taga kasoo tartamo maxaa boorama dadka isugu wada keenay maxaa boorama intaas cod loogu lumiyey marka runtii qalad baa dhacay qaladkaas dhacayna waxa u fiican wax laga barto taas kusoo gabeenaya wayahay aad iyo aad baad maadsanteen inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii arliya maanta oon kaga hadlaynay doorashadii somalilan iyo arrimaha ku gadaan akhyaarta dhammaantiin waxaan idin leenahay waad maadsantihiin